maantana waxaan isku dayay bal in aniguna dadka u sii faa'iideyn karo. Aad baad u mahadsantiin idiguna inaad ka soo qayb gashaan xafladdan iyada. Inaan jirna hadda inaan dadka ka caawino. Kuwaasoo nusku dayna qaarkood inaan fariidada ku siino. Waayo waxaa laga yaabaa dad badan oo dan yaro maanta aanay jiraan inay waxba qabsan karin. adiguna maanta haddaad meel kasta tiigato jaamacad tiigato dad qeyrkaaba markuu foonfar ka soo baxay awoodi waa isiga tiigi. Haddana dhanaan wax beddel ku soo kordhin sama. In aad baan idin salaamayaa dhammaantiin idinkana waxaan iga rajaynayaa waxay wax ka badan. aad iyo aad ayuu mahadsan yahay faleyo. munaasabadan oo ahayd miseer sare loosu ayaa sameeya ujeeddadeedu daarnayd xafladda furitaanka maxadkan cusub ee la magacbahay Sunlight College oo lagu baran doono culuumta caafimaadka iyo luuqadda Ingiriisiga. waxaana munaasabadda daafurka oo ahayd miseer sare loosu ayaa sameeyay kala soo qayb galay mas-uuliyiin maamulka maxadka, aqoonyahanno, mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu soo marti qaaday. ugu horeyna waxaa hadalka furay isla markaasina faahfaahin ka bixiyey maxadkan iyo culuumta uu bixin doono. Shamis Abiib Wobar iyo Macalin Mursal waxayna ay tilmaameen. maantana waxaan isku dayay bal in aniguna dadka u sii faa'iideyn karo. aad baad u mahadsantiin idiguna inaad ka soo qayb gashaan xafladdan iyada. inaan jirna hadda inaan dadka ka caawino. kuwaasoo nusku dayna qaarkood inaan fariidada ku siino. waayo waxaa laga yaabaa dad badan oo dan yaro maanta aanay jiraan inay waxba qabsan karin. adiguna maanta haddaad meel kasta tiigato jaamacad tiigato dad qeyrkaaba markuu foonfar ka soo baxay awoodi waa isiga tiigi. haddana dhanaan wax beddel ku soo kordhin sama. in aad baan idin salaamayaa dhammaantiin idinkana waxaan iga rajaynayaa waxay wax ka badan. waxaan ku soo dhoweynayaa maxamed oo inooga jiri doona kolleejka xariga. dhammaantiinna waxaan igu soo dhoweynaynaa kolleejka cusub oo wax badan aad ka faa'iidi doontaan. asalaamu calaykum. waxaan kaga hadli doonaa shan qodob oo muhiim ah oo sal u ah kolleejkan Sunlight College. waa kulliyadaha aynu bixin doono kolleejka iyagu iyo waxyaabaha aynu kaga duwanahay gobolka kolleejada ka jira. waxaan soo qaadana haddaba haddii aan idiin kala saara labadan erey waxyaabahan bixin doona waxaa ka mid a waad aragtaan baan u malaynayaa boorka kulliyadahan bixin doona haddaba waxaa ka mid a kulliyadda neersinka oo ah kalkaalisooyin waa field diploma waxaan ku bixin dooni kulliyadda midwayfariga waxa weeyaan waa kulliyadda umulisooyinka weeyaan waxaan bixin doonaa oo kale public healthy baan bixin doonaa nutrition baan bixin doonaa farmacology baan bixin doonaa laboratory baan bixin doonaa waxaasoo dhan waxaan ku bixin doonaa saddex qaybood ba haddaba loo kala saaray waxyaabahan aan bixin doono midna waa diploma program sida boorka idinka muuqata midna waxa weeyaan walaalayaal short courses oo aan inta ugu badan free ku bixin doono iyo other courseskana waad arkaysaan waxa weeyaan waxaan free ku bixin doono hospital management restyle-kana waan bixin doonaa waxaan kala bixin doonaa imaamkan bixin doonaa management baan bixin doonaa md management iyo dhahara management other courses waxa weeyaan waad arkaysaan baan u malaynayaa english isaga waxaan ku bixin doonaa si khaas aan u bixin doonaa oo waa diploma program baan ku bixin doonaa isagana language-ka public of speaking is goal courses waad arkaysaan baan u malaynayaa waa chemistry and biology physics and math increase knowledge large women weeyaan markaas maadooyinkan adar koos waxaan ka dhisi doonaa maadooyinkaasaan ka dhisi doonaa macalimiin takhasus ulana diyaarayay idinku yihiin kolleejka 16 baakajkan ku bixin doonaa health 16 xirmee caafimaadka uu ka kooban yahay ayaan ku bixin doonaa waxa kaloon ku bixin doonaa urban sanitation wixii intaasi ka dambeeya ayaa waxa hadalka u kala dambeeyey aqoonyahanno iyo mas-uuliyiin waxayna soo dhoweeyeen maxadkan cusub Sunlight College. waxaan maanta halkan u joognaa oo aan markhaati ka nahay furitaanka kolleejka cusub iyo brefadka cusub. waxaan talo idinku siinayaa waxa la bartay bulshada runtii maanta waxaanahay dhalin aad iyo aad chaanis badan u haysataa. haddaan nahay dhalinyaro runtii waxaan haysanaa waqti ka fiican waqtiga ay haysan waalidiintu, waayo qof kastaba uu xasuustaa waqtiga uu dhalinyartaas maaha. haddaan maanta aan si fiican wax u barano beri inaga weeyaan ayaha mustaqbalka iyo dalka cid isugayo. inaga waxaa la yidhahdaa maxay waxaan nahay hoygii aqoontaanahay soo maaha.
marka taa waynaan ka dhabayna weey oo cilmigeena iyo waxbarashadeena kor u qaadna weey marka colleges-ka waxay ka mid yihiin shayada dhisi doona marka waxbarashadaada waxyaabaha imi kale sheegayna waa waxyaabaha aad u muhiim ah sidoo kale idinku yeernayay ee la idin sheegay waxyaalaha farabadan maternity-ga idinku sheekeynayay ay ka mid yihiin family planning-ka ay ka mid yihiin first aid-ka all these mahayhin waa kuwa loo baahan yahay weey oo capacity kaliya ma aha laakiin basic skills-ka loo baahan yahay ee qof kasto waa loo baahan yahay weey yaani business baan ay kaliya ma aha muhiimadu muhiimadu waxa weey you should have to know yourself weey yaani aafmaadku muxuu ka mid yahay waa yourself in albarasama so you should have to know yourself markaas taasan ilaahay marka intaasan soo gabagabeynay hadalkayga ugu dambeyn waxa halkaasii ka hadlayso markaasina xadiga ka jiray mahadkan cusub ee la magacaabay Sunlight College hogeyaha xisbiga kulmiyeeyay gobolka Awdal Mudane Maxamed Sheikh Muuse Umar waxaan markaa ugu horeeyso u mahadnaqaynaa oo boqolkiiba boqol u mahadnaqaynaa dhalinyarada sida fiican isku xilqaantay ee garatay inay ku soo birayaan college-yadii hore ee noo jiray inay college cusub keenaan oo dadaal iyo juhdi badan gariyaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin halabuurkana waxa weey meel dheer laga ma eegay qofku inuu ka bilaabo seeska ugu hooseeya wax muhiim ah weeyay wax weey adduunka waxa lagu gaaray waa bilow weyn marka maadaama ay garteen inay wax curin karaan oo ay sameyn karaan oo ay noo sameeyaan college-ka aanu caawa xafladiisa isugu imanay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waynu ku dhiirigelinaynaa